dadka la laayay ee guryahoodii loogu yimi ee lagu laayay wixii taageersan iyo wixii ku faraxsanba nacdal ah ku dhacdo waxaan leeyahay majerteenia waxaan leeyahay waynu isnaqaan horeyna waynu isnaqaanay maantana waynu isbaran doonaa waxaan qaatuma leeyahay oo maamulka qaatuma leeyahay oo ismadiisa leeyahay oo madaxdiisa leeyahay oo militarigiisa leeyahay qaniya qaniya kaa fujisa caasimad la weeraray caasimad la weeraray leedahay caasimad la dumiyay caasimad la dumiyay leedahay ma jeerteen indha boquuleeyahay indha xishooda ma leh dhulbahaanta waynuu garoowa galaa waynuu garoowa dumiyaa waynuu sida taleex looga ooyey garoowa looga ooyeya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa inoo ballana sida garoowa looga qaxay sida looga qaxay taleex ee looga ooyey in looga ooyo garoowana wabillaahi towfiiq.